Noloshu madam mato balse way isbedesha fursaduhuna maqar somaan balse way dayacmaan todoba maalmood ee todobaadka ku jira miyay ka wada farxinaya soomaali kugu adag iyo maalin ku wanaagsan bay yeelan maayaan sidaanay todoba maalmood ee todobaadka ku jira ku wada raali gelinay ayaanay dadkuna ku wada raali gelinayne oo fiir fiirsan